wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay sababta ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland ay u tahli kari leedahay inay joojiso gebi ahaanba qaadka kaga imanaya dalka Itoobiya, kaasi oo dadka qaar ay u arkaan inuu khatar ku yahay badqabka bulshada Somaliland xanuunka coronavirus awgii. Waxaanan ka muquran inaanan weli go'aan ka gaarin annagoo ogjaadku inuu afar reer Somaliland haystay. Ayaan rabin inaan ka muquurto. Waxaanu nahay dad inaynu wax isugu sheegno sida saraaxiga u baahan. Inaan idin siyaasadeeyana maa. Waxaanu Itoobiya la leenahay xuduud ku dhow 1,050 km, 1,150 km. oo furan oo gaariga maarka tuugii dhinac cuudoona ka soo geli karo. Waxaanu qiimeynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey ee T1983 iyo 1984 iyo T Ingiriisku joojiyey 1990-maadkii ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga jaadka markii la joojiyey saraakiishii ciidanka aniga iyo maxamed kaahin iyo ayga weynaadeen saraakiishii reereed baan ahaa maxamed kaahin iyadii raggii dalka saraakiishii waaweynaa korneyladaabe labadooduba guddigaanu ku wada jiray. Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan voluntariya oo joojiya oo ummadda reer Soomaaliland iska xesho gobol iyo tuule. Ciidanka boliiska aynu haysanaa iyo gaadiidka aan haysanaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo mise jaadkan kula dagaalamo 1,050 km. This is the reality. Innaga dadka wax isu sheegayaa weyn. Aqoolka la kuruusan ee biliisku leeyahay ma xuduudkaynu taxnaa ilaa meesha la geestir ilaa iyo qow mise Soomaaliland gudaheedu ka shaqeeya oo inaan dadka xanuunkani ku dhicin ayuu ka shaqeeya. Waa qaybta ugu weyn intervention marka lala dagaalamayo xanuunkan coronavirus. Taana waxaan leeyahay waxaanu codsanaynaa in dad voluntarial ah isliis gareeya dhammaan gobollada xanuun cidda nagala qaban kartaa hawl. Guddiga gobolka hay u tageen, ha isdiiwaan geliyeen weliba dhallinyarada oo haynu baranno voluntarismka sida looga shaqeeyo. Hadday la shaqeynayaan waaxda caafimaadka, hadday ciidamada la shaqeynayaan, cid kasta waxaanu rabnaa iyadoo aan lagu gefin shuruucda iyo shuruudaha xanuunkani ku faafo in aanu isdiiwaan geliyaan dad badan oo tabaruca oo ummadda reer Soomaaliland ay iska diiwaangeliyaan goobo aanu soo sheegi doono. Haddayna tusaan awood ku filan dadkaas in jaadka aynu joojino, jamhuuriyadda Soomaaliland, dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland go'aan bay ka qaadanaysaa bulshada oo ciidanka biliiska lagu kaabo. Oo hadduu ciidanka biliisku dibadda ka qabto, gudaha dad ku filan baynu u baahan. Cabdi Samad, Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.